kumanaan ka mid ah shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiile ee xarunta gobolka cagaaran ee Gabiile ayaa bannaanbax ballaaran iskugu soo baxay. Bannaanbaxaasi oo ay ku taageerayeen qadiyadda madax bannaanida qaranimada Soomaaliland iyo weliba khudbad sanadeedkii madaxweynaha qaranka Soomaaliland ka jeediyey labada gola qaran. Bannaanbaxani oo ay shacabka kala duwan ee ku nool magaaladani Gabiile aanay u kala hadhin caruur iyo ciroole, islamarkaasina ay ku muujinayeen qadiyadda iyo jiritaanka madax bannaanida dalkani Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa shacabka reer Gabiile oo u socda kooxo kooxo islamarkaasina sitaa boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay ku taageerayaan qadiyadda madax bannaanida iyo weliba jiritaanka Soomaaliland, ay socod ka soo bilaabeen galbeedka magaalada Gabiile iyagoo ku jeeniqaarnaa calanka Soomaaliland, kuwaasi oo ku soo wareegay wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalo madaxda gobolkani cagaaran ee Gabiile. Shacab weynaha reer Gabiile ayaa gunaanadkii iskugu soo biyeeshubtay khayriyada magaalada Gabiile. Mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: waxaynu xusannaa maalintii dhalinyarta Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aynu isugu soo baxnay, maalin ku qaaliya dhankeena Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadkiisa. Waa maalinta qaranku u asteeyey maalinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Soomaaliland inay noqoto, iyadoo taariikh ahaanna laga soo dheegtay maalintii dhalinyartii UFO ay u soo baxeen dadkooga inay caawiyaan, oo ay kalitariska ahayd ee macangaga ahayd ay rasaas inay u adeegsato ay ugu beddeshay. Mudana madaxweyne, annagoo shacabkii reer Gabiile ah waxaanu diyaar u nahay inaanu kugu hambalyeyno khudbaddii taariikhiga ahayd. Tii sheegaya dhallinyarada reer Soomaaliland, dhallinyaradaa la xusayo ee xuska qaran loo sameeyey waxay ahaayeen dhallinyaradii markaa joogtay, maantana idinka ayaa jooga. Maantana raggaa xuska loo sameynaya da'diinnaas bay ahaayeen. Dareenkiina iyo difaaciinuba waa inuu dalka diyaar u ahaadaa. Fikirkooda ku cabireen laguna weeraray kaarayaal iyo beebeeyo iyo madaafiic. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay u naxariista baanu leenahay. Halganka ku yimid oo ka dhashay dabadeed in mujaahidiintii iyo ganacsatadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii Soomaaliland ay runtii qoriga u qaataan markay sugi kari waayeen dhigii cabka afweyne, waxyaaluhu kula kacayay dadkii Soomaaliland ee deganaa waxa weeyaan maalintii dhallinyarada 20 February oo laga xuso sanad walba waddankeena Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waynu ognahay dhallinyaradu halgankii iyo waxa weeyaan waxay ka soo qayb qaateen xoreyntii waddankan aynu, mowqif halmida ayay taagan yihiin qaranimada Soomaaliland. Dhallinyarta waxaan leeyahay maanta idinka ah jiilkii edelaya dhallinyarada maanta aynu xusanay sanad guuradoodii, ma filayna madaxweyneheennu marnaba wax qalad ku ama ka hor imaray qaranimada Soomaaliland. Halkay doontaba haatay inuu ku kaco amaanaani loobin. Waxaanu ku leenahay nabadgeli oo nadaa oo Ilaahay hadaa taqaanana nabadgeli. Shacabka Soomaalilandna maalin maalmihii kale nooga duwan waa maalintii dhallinyartii inaga darteenu shahiiday aanu muujinaynay cududooda. Ogyihiin dhallinyartii halkaa ugu shahiiday inay kuwa dartoodu go'ay ahaayeen. Hal baaqo kalaan odhanaya waxaan leeyahay Soomaaliland meel Nobel Peace Prize lagu qaata maaha. 20 February waa maalin aad iyo aad loogu weyn. Waa maalintii dhallinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u istaageen inay iska dulqaadaan rajiimkii siyaad barre. Ugu soo baxnay dareen ah inaanu maalintaa la wadaagno dhallinyarta reer Soomaaliland, annagoo ah dhallinyartii gobolka Gabiile. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya haddaanu nahay dhallinyarada reer Soomaaliland hatay intii hore u dhinteen inay qarankan soo difaacaan. Anuguna maanta waxaan diyaar u nahay haddaan dhallinyarada reer Soomaaliland nahay inaanu difaacno ilaa inta uu ka ugu dambeeya naga dhimanayo. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, Fogaan Aragga, Xorta Star TV, magaalada Gabiile.